Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waxa la yiraahdaa Firdowsa, waxaana ku noolahay guri yar oo qadiima, waxaana haystaa ay la yiraahdo chat. Haddaba maalmaha ka mid ah anigoo TV-ga daawanayo news-ka soo galay. Daawadayaal waa idin salaamay, ninkaana u jeedaan waa nin dambiile ah, dad badan uu dilay. Halays ilaali guryaha la xirto, markaasaa cabsaday albaabadii dhammaana soo xirtay. Hal albaaba jiray ee furnaa, kaasna waa soo xiray. Saacaduna waxay ku beegneed 5 saac oo habeenimo. Sarirteyda imaaday oo iska seexday, eygiina dhulkuu joogay waxaa islahaa uu ku ilaalinayaa. Hurda ee qabatay, haddaba cabaar kadib waa soo kacay. Eygiina meesha waa ka waayay aniga naxdin oo hurdada ila carartay. Wah, waa soo booday marka, waxaa isir eygaadina xagguu aaday. Meesha kulama joogee, maryaa ku jirtaa. Bis, cabaar kadibba waxaa aaday dhankan suuliga, waxaa arkay eygii oo la daldalay. Aad baan u naxay sababtoo ah muraayadda waxaa ku qorneyd adaa ii dhiman, eygaadina saana meesha uga la laadiyay. Waa ka xumahay runtii eygeyga insaan loo galo. Haddaba, xarfaha meesha ku qornaana waa xarfa dhiig lagu qoray. Meel walban dhiigaa daadsanaa. Aniga maalinta wixii ka dambeeyay waxaa go'aansaday inaan magaalo kale aan u guuro, sababtoo ah meeshan waa halis. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeenna. Hola Somali TV, haddaad ku cusub tahay subscribe dhe, gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigo aysan ku dhaafin. Aad u mahadsantiin.